السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسودو الخليجي إن عشر كان وحن كو أركي دونا إن شاء الله لو بسيت ومهيمة وسوردو قوالي تقود أد وبدأي هاي سوردو دوال عاك واي وحوو تا وطر ماك وطر ماك وحالا قرال كير راح دو كجرو سوبر كان عاديق أو بان تسدلو سودك سنايو أيان أركي دونا إن شاء الله لو دو بسيت وحاجرو ميت والبا وبسيت كلايت عياو وخسوي لغي سودك سنا إن شاء الله كسودو الخليجي إن مركو هوري سوينا إنترنت عايستا waxaan ku xirantaa internetka aad isticmaashid computerkaada sida uu shaqeeyo waxa laga yaabaa computerada internetku ku shaqeeyo inay kala duwan yihiin mid walba okay hubi internetka inuu ku joogo connected ah kadibna sidaas markaa connect gareysid chrome kaada dooro waxaad qoraysaa website-ka koowaad waxa la shutterstock shutterstock.com shutterstock markana .com gadaal ka raaxsi control enter waa dhigi kartaa kadibna website-ka aan xogta aan ku soo dejinayno sawirka aan rabno waxaan rabnaa horta sawirka ayaa soo dagsinaynaa qaybta searching technology okay automatically wuu soo qabanaa technology aso sawirka ayaa click ku siinaysa waad arkaysaa sawirka dhexda ayuu wuxuu kugu siinaa watermark ama sawir ku dhahayo qaybtan lagu soo dagsinay okay website kale ayaan raadinaynaa aan rabno social watermark calaamada saaran ina ka qaadno png.is ayaa leenahay kadibna enter ayaa leenahay okay sawirkaana click ku siinay automatically qayb kale ta iyo noo furaa had hawjina inuu wato watermark select gare control c rode control c mar qar kod oo khadka culays ku qado searching okay automatically waa kan website ka kadibna find stock ayaa leedahay find stock marka sidaas aad u dhahdid waxa la stock waxa la sawirada lacagta loogu talagalay in la soo dejiyo control v de kadibna search de searching ka ayaan dirina wax yaris ayaa soo keena oo markaasi oo sawirka inuu soo qabto oo soo akhriyo loo baahan yahay okay sawirkan automatically wuu soo qabtay kadibna find ayaa leedahay ready kiliguna click view alayna meesha markuu processing kan uu dhameey processes kan markuu dhameey hada calaamadaha waxa qaadi kartaa laakiin quality ma lahan click view de page kale ay ku furi page kale page kas kale wax yaraysa sub inta waxay ku xirantahay certificate internet keenna ama xawaara computer ka internet uu ku shaqeynay hada soo aim hayo mana leen hay bin aadna ahay ama qof bini aadan caadi ahay robot wii oo computer ah intan process ka markuu dhameeyay page kale ta ayuu wuxuu kugu sii furaadana inaad ka soo dagsatid okay page kan automatically markuu soo ku soo bandhigo ilaa wuxuu ku tusinaa ko ilaa 0 kadibna escape ads aleedahay ama xayisiinta ka jooji qaybtan hoos aad sawirka waxa uu jeedaa soo xade ayuu kugu soo bandhigaa download ayaa leedahay kadibna right click save ayaa leedahay meesha aragta ayaa dhiganaysa kadib saas ayaa ku dhameysay websiteyadan iska xir sababtoo ah waa ka dhameysatay shaqooyinkaada okay waxaad qoraysaa dar website kale istockphoto.com ayaa leedahay kadibna enter searching u dir sawir alaala sawir ka rabtid inaad doorato wallpaper ayaa doorneysa wallpaper inta badan waxaa la sawirada oo automatic rinjiga uu wato oo markaasi kuu soo bandhigayo haddii mid kamid ah la dooro waxaan rabnaa sawirka website-yadan in sawir laga soo deji karo wallpaper kaligiis ma aha wax walba ka soo dejin kartaa okay wallpaper kan click ku sii website kale laga soo dejinayo wana arki doonaa insha Allah asigana la dhamaantood linkyadood qaybta description-ka ama faahfaahinta ama binkiga commentiga ugu hore ayaa in soo dhiga labadaba okay sawirkintan ayuu ku soo bandhigaa selection ku samee qaybta score control c de meeshaas fur qaybta kale tan new tab de istock ayaa la qoraa istock photo ayaad qoraysaa kadibna waxaad qoraysaa manage download waka website qaybta hoos ayuu kugu soo bandhigay maadaama in badan aan isticmaalo kadibna waxa adiga aad rabtid inaad password gareysid inta sorry kadibna download de
اوتوماتيك سيفر حكسين لو كون يا فرتي ستيت كدبنا سيس ايا كويستا رايت كليك على هذا سيف اس ما سيف ديسك توب ايا سكو سيف كريسنيسا وحجيتا سيس انا كل شيء حرجينا ان شاء الله لو ذا مبسيت ان اد كفايد دونتيت او صبر بدن فرح فان اد كفايد دونتيت ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.